waxaan rabnaa inaan halka idin kula wadaagno warbixin kooban oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee qaraxii weynay oo ka dhacay xeebta Liido labadii bisha, kaasoo runtii dhibaato xoogan geystay. Qaraxaasi sidii uu dhacay ilaa hadda waxaan ku hawlaynaynaa howlaha dhibaatada uu geystay ama dhimashadii, dhaawacii, sidii loo daryeeli lahaa, sidii wax loogu qaban lahaa dadkii dhibaatadu ay soo gaartay. Waxaa hadda ilaa hadda dhaawac aad u daran ah, shantaas qofood oo runtii u baahan daryeel caafimaad oo ka weyn daryeelka aan ku haysano dalka, kuwaasoo aan hawsheeda ku jirno si allaala sidii wax loogu qaban lahaa. Dhimashada oo runtii isu soo taraysay waxay gaartay 39 qofood dhimashadii ugu dambeysay. Waxaa ku burburay goobo ganacsi oo runtii xeebta Liido ku yiilay, ama ha noqoto habeenkii koowaad iyo lala dagaalamaya argagixisada, ama maalintii dambeetood oo qaraxii weynay oo baabuurkii ay meesha soo dhigeen la qarxiyey. 11 goobood oo ganacsi ayaa wax ku noqday, 10 gaarina way ku burburtay. Waxaan runtii rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ka codsado lana wadaago dadka ay dhibaatadu ka soo gaartay ama ku dhintay ay ahladooda ama dadkii ku dhaawacmay, inay hay-adda maaraynta masiibooyinku ay diyaarisay nambar degdega oo laga soo waco, kaasoo lagu rajiskareeyo dadka ay dhibaatadu ka soo gaartay, kaasoo ah 449. Waxaana ka codsanaynaa runtii in la soo waco nambarkaas. Waxaan rabaa runtii inaan idinla wadaago jawaab celintii ka dhalata xaaladdaas. Waxay dowladda Soomaaliya howlgelisay guddiga gurmadka degdega oo runtii lagu kaba hay-adda maaraynta masiibooyinka SUDMA markii xaaladaha noocan oo kalantood ay dhacaan, guddigaas oo shaqadii bilaabay. Waxaan runtii rabnaa inaan u mahad celino xukuumadda dan qaran ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda Mudane Xamse Cabdi Barre oo runtii hoggaanka u qabtay kuna dhawaaqay $500,000 oo dollar in mataqaanaa lagu kaalmay doono dadkii dhibaatadu ka soo gaartay meesha. Waxaa kaloon rabaa inay sidoo kalentood uga mahad celiyo in ay xukuumadda guud ahaan iyo golaha wasiirada lagu dhawaaqay in mushaarka bil loogu talagiri doono dadkaas dhib ku haysto. Waxaan rabaa iyadana sidaasoo kalentood inaan u mahad celisho ummadda Soomaaliyeed oo ilaa iyo maalintii ay xaaladdu bilaabatay ilaa hadda nala soo xiriirayay, oo qaar badan oo runtii ay soo tabaruceen oo ay runtii hanti badan oo runtii ay ku kaalmeeyeen dadkaas. waxaan rabnaa insha allahu tacaala haddii ilaahay yiraahdo inaan kasii wadno halkaas shaqada, una wix allaal wix aan qaban karno oo hay-adda iyo dadka la shaqeynayo guddiga lagu kaalmeeyaba inaan qabanno. waxaan rabnaa in ummaddu ay iskaalmaysato, cadowgan ilaahay naga qabto. wiilkaygiiyow hee ii soo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese. kow bes allahu akbar, war meeqaa tabeelan laamiyada ku arkaayey? aaba matayaad rabtaa mise tabeelle? tayo allay leh, haba u labayn Somali Sudanese. Somali Sudanese Hospital SSH. premier wallet baa tiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. premier wallet, adeega adeega.